boqolaal dadweynaha ayaa isugu tagay garoonka Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo si ay u ogaan salaada ciidul adxa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay weeliyaan qaar ka tirsan labadiisa gole ayaa iyaguna ka qayb galay salaada ciidul adxa ee lagu tukaday garoonka. Markii salaada la tukaday ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed la hadlay dadweynaha, waxa uuna ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidul adxa, kadibna waxa uu ka hadlay dowladnimada wanaagga ay leedahay iyo in xoogga la saaro amniga, isagoo ku hogo tusaaleeyey meel aan amni ka jirin inay tahay meel aysan ka jirin nolol iyo sugnaansho. Walxun oo dhan koraha maraayaan runtii walaysla ogiyu, saas dartii ummadda islaamka ah in shal dambeynta iyo dowladnimada la qadariyo, inana iska sabaro walaalla walay la kala kulamo, inana iska sabaro dowladnimadana la xajiyo. Haddii dowladnimo la helo, lan walba dhibaatada ku baxay. Dad badan oo majada fiirida dhaqansho inay dowladnimo ku qabsadaayaan oo shal dambeynba ku qabsadaayaan dareensho ka geliyaa jir haddii dhaqanka la fiiriyo. Marka dowladnimada lan boliis haysadaata ku badanaa hele, lan wal boliisuna iisi ku faylan lagada inaan dowladnimada ka dadaalnaa, shal dambeynka ka dadaalnaa, si ixtiraamna haddii ununay dowladnimo la hela waddankan sidii haada jari wal gorobe meeluse seedina tani walwalin. Marka waddankeenisuna ilaahay hanignago waxaa dowlad diidka ee dhibaatada oo geedka lagu dhaqado waaysanyay, ummadda ku dhaqado waaysatay, jidita lagu maro waaysanyay, ina ilaahay noo qabado unuuna isku qabana. Runtii ciidamada nabadda ka shaqeeyaas ilaahay nabadda isugu koree, aan nabadda isugu haya eedanka mahadnage oo amis oona ka horeyta militariga iyo booliiska iyo nabadsugid iyo Koonfur Galbeed ciidanshaa dhammaantiyo iyo dadweynaha nabadda jeel oo nabadda kala shaqeeyo haya. Marka ciidamada nabadda kala shaqeeyana, nabadda ka shaqeeyana, ooba nabad la hela, nabadanaas nugu leh una dhan barwaaqoana ummaduntan e eed iyada dowlado oon ka xoog badan soo yana ay hayta Soomaaliya Afrika atin waliba diirnay dad tabaran lahayna oo xaalad iyo meel iyo ogta diireen. Marka si uun hanka nagada fadni meeli ununay dowladnimada haytika deersii fadni horanka dareera fadni waddankan in unay deersina dhammaanteen dowladnimada ka dadaalnaa, shal dambeynta ka dadaalnaa. Marka eedeedan waasintin ilaahayna toognan faataada marnan ina ilaahay dowladnimo iyo deganaasho iyo nabadi caafimaad ilaahayna sii. Marka faataada marnan yidi fadlanja ilaahay dambigana iska dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Laba ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay tukashada salaada ciidul adxa ayaa markii ay ka baxeen salaada waxa ay la qaybsadeen bulshada Soomaaliyeed farxadda ciidda, shucuubta Islaamka meel kasta ay joogaan, iyagoona ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidul adxa. bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, anoo ku bilaabay magacayga cabdulaahi maxamed xuseen oo ku magac dheer dalmuushe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii ugu horreysay aan ku tukado salaatul ciidul adxa ee magaalada Baydhabo stadiumkeeda. Maanta waxay ahayd jawi aad u qurux badan. Waxaan nagula soo duuday madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo dadka ku soo tukaday stadiumka Baydhabo. Waxaan halkaan ka salaamaya hooyadii macaan Mudshiqibto Maamukuuso iyo aabo iyo dhammaan asxaabta oo salaama dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, anigoo magacayga la yiraahdo Yuusuf Aad Basmaan Xadig, waxaan joognaa magaalada Baydhabo, khaasatan Dr. Ayub Stadium. Aad iyo aad aan faraxsanahay. Muslimiintu meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, cuntum bilkhayr. Ciidan waa ciid fiican, sidaan umaleyna waa dugan tahay, ciidii kale waa ku dugan tahay. Maasha allah qaabkeeda qaxan yahay. Meeshan waxaan ka salaamayaa ciid alay ilaahay yiraahdo walaalayga meel walba joogaan waa idiin salaamay. Khaasatan waxaan u salaamay waxaan salaamay muslimiinta meel walba joogaan waxaan ku salaamay salaanta kusoo barakashii naata. Waxaan idiin leeyahay ciid mubaarak. Munaasabadda ciidul adxa ayaa dabaaldegeeda si fiican uga socdaa maalinteedii koowaad. Dhammaan dunida Islaamka, bulshada Baydhabo ku dhaqanna ay qayb ka tahay, waxay isugu soo baxeen wadooyinka iyagoo isugu hambalyeynaya farxadda iyo damaashaad. Ciyaal iyo caruur xiran dhar cuseyb ah, adarka udgoonkana uu ka soo cartamayo, ayaa isku lahaa ciidul adxa ciid mubaarak, kullu caam waantum bilkhayr. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka badda 24 saac, Baydhabo, Janaay.